dalku wuxuu baahan yahay xaqu kulmiye dhigay maanta in laga samato saaro oo taasina waxay ku imanaysaa doorashooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudaxiladkiisi sharciga ahaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland soo doorteen uu dhamaaday labada sano sifada loo maray sharci darrey ahayd xaraam bay ahayd waxaan u jeheysanaynaa xaqii doorashada sharciga ah ee xeerkeedii lahayo doorashada dastuuriga ee doorashada madaxtooyada doorashaan doorashada ahayn oo sharci u yaallo oo komishanka doorashooyinku qaban karaan ma jirto imika kulanti wacan wanaagsan dawdayaal meel kastood nagala jaan qaadaysaan hadda barbarkayga waxa fadhiya xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wicid ee mustafa cabdirasaaq ee waxaan weydiin doonaa arrimo la xidhiidha ee doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka ee xogeye sidaynu ka warqabno ee kaar qaadashadii ayaa dhowaan soo dhammaatay ee ka xisbi ahaan xaggee u jihaysanaysaan ma doorashada ururada gelaysaan mati madaxtinimada gelaysaan ee qorshihiinnu muxuu yahay bismi illahi raxmaan raxiim aada baad umahadsan tahay saxafi xudayfi adigiyo c b a ba ugu horeyn ilaahay baa mahad iska leh waxaan xaggan uga yara faa'iidaysanayaa guud ahaan inaan marka hore u mahad celiyo bulshoweynta reer Soomaaliland gaar ahaan saddexdii gobol ee ka socotay diiwaangelintii u dambeysay ee soo dhammaatay kaar qaadashadii u dambeysay ee soo dhammaatay sida wanaagsan ee nabadgelyada leh ee ay uga qayb qaateen sidoo kale waxaan xaggan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga cadaalad iyo daryeelka wicid ee isbeddel doonka gaar ahaan howlwadeenadii aadka uga shaqaynayay sidii ay dadku kaararkooda u qaadan lahaayeen iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hawl wanaagsan baad qabateen insha allahu tacaala tacabkeeda iyo midhaheedana waad kuran doontaan marka walaalintaa kaga imaado haddaan su-aashaadi usoo noqdo sidaan wada ogsoonnahay doorashooyinka dhadhaaray ka kooban yihin gaar ahaan marka loo yimaado xagga diiwaangelinta oo hal mar ahayd iyo kaar qaadashadii qaybtii saddexaad ee u dambeysay labadaa waddoba sababtii loo sameeyey intaasoo howla loo galay qarashka loo galay waxa weeyaan sidii doorasho loogu qaban lahaa waxaan u jeheysanaynaa xaggii doorashada sharciga ah doorashada xeerkeedii lahayo doorashada dastuuriga ah ee doorashada madaxtooyada doorashaan doorashada ahayn oo sharci u yaallo oo komishanka doorashooyinku qaban karaan ma jirto imika marka waxaanu gelaynaa anu taageerayaasheeda isbeddel doonka muddada badan soo samreeyey aan u sheegaynaa in doorashadii madaxtooyada la qabanayo aanay u diyaar garoobaan doorashadaasa xalka ku jiraa bulshadu way kala qaybsan tahay dhaqaalihii dalka hoos buu u dhacay wax walba waa taagan yihiin dalku isbeddel buu u baahan yahay doorasho u baahan yahay dalku wuxuu u baahan yahay xaggu kulmiya dhigay maanta in laga samato saaro oo taasina waxay ku imanaysaa doorashooyinka doorashadan gelaynaana waa tartee sharciga doorasho anagoon isku haynaa ma jirte cidna ma samaysato waa doorashada dastuuriga ee xeerkeedii lahayo doorashaan xeerkeedii lahayn cidna ma gelayso marka waa tii madaxtooyada taa inuu wada diyaar garowno komishankana waxaan xaggan uga dirayaa hal fariin oo ah cidda la sugaya waa idinka waxaana laydiga sugayaa sida ugu dhaqsaha badan leh maalintii aad qaban lahaydeen inaad soo cayintaan sagaalkii bilood oo hore way dhammaadeen sababna lama sheegin ay dee laakiin waa kulley waa cilad farsamo un marka horena technical ahaan baa dee loo kordhiyey imankana waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh idiga wax walba idigu xidhayn idigu unbaa laydiga warsugayaa dalku waa doorasho diyaar doorashadii madaxtooyada ah loo dareero markaa waxaan leeyahay komishanka kusoo dhaqsada insha allah way waxaad sheegtay in xisbi ahaan aada u diyaartiin inay gashtaan doorashada madaxtinimada waxaan ognahay in madaxweynaha loo kordhiyey muddo laba sannadooda golaha gurtidu ay u kordhiyeen bal haddiiba aada isqabadsiiso idinkoo doonaya doorashada madaxtinimada iyo madaxweyneyo mar walba iyo xisbi xaakimkiiyo ku doodaya laba sane loo kordhiyey bal isqabadsii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudaxiladkiisi sharciga ahaa ee shacbiyad jamhuuriyadda Soomaaliland soo doorteen uu dhammaaday
labada sano sifada loo maray sharci darro ahayd xaraam bay ahayd horan uga hadalnay waxaanu aqbali karaynaa ma aha een waxaanu ka warsugeynay komishanka doorashooyinka 9ka bilood qabtay muddada loo kordhiyay sababihii loo kordhin jiray midna ma dhicin heshiisii safkarad oo daneeyayaasha doorashooyinka ay ugu kordhiyeen meesha may oolin een sababtii kale lahayd security-ga waxyaabihii kale marmarsiyada lahaa midna ma dhicin dalkeenu nabadgelyo ahaa abaarina ma ahayn duufaanina ma ahayn balaayo kale may jirin sabab alla sabab ay ugu kordhiyaan meesha may oolin een waxyaabahaan rabnay inaan ka gudubno guurtii intay iska fadhiisato een tiri laba sanaan kugu kordhin anaguna shanba isku kordhinay mudaxilaad dhan ay isku kordhiyaan weli lama arag marka taas sharci darre ahayd 9ka bilood unbaan sugaynay wixii la sugayna waa soo dhammaadeen imanka kaadhkiina la qaaday een diiwaangelintiina soo dhaaftay waa doorashadii madaxtooyadaha loo doorro si dalka loo badbaadiyo si dalka een loo samato bixiyo dhaqaalihiisa si een bulshada kale irdhowday reer Soomaaliland ee walaalaha ee maamul xumadu ku habsatay dhibaatooyinka siyaasad xumadu ku habsadeen si looga samato saaro waa in doorashadii madaxtooyada loo dareeraa taas aanan anugu diyaar u nahay waana ta sharciga ee to aanan gacanta ku wadana ma jirto maaha doorasho kale sharcigeedii la hayaana ma jirto ta komishanku hayaana awoodda u leeyahay inay qaban karaan taa weeyaan marka idiguna ku dhaqsada soo dedejiya doorashadii madaxtooyadaan wada diyaar garowno. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها